بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وحن شاء الله مانتا إن هل كان كيلا هذا أخي مكوبا أو دور أه أو كسابسا دعدوين كي أقود بي كرد عيد ديغان كان لاس عانود إيو أهرمها الحديدة sida dad badan og yihiin muddadii 7 bilood ee ugu dambeysay ama 8 bilood ee ugu dambeysay waxaan ilaahdo waxa ka taagnaa dib weyn magaalada Las Caanood iyo hareeraheeda iyo dhammaan deegaanada SSC dibkaas ay geysteen ciidamada maamulka Soomaaliland oo xasuuq aad u ba'an ka geystay dhammaan deegaanada laayay dad badan oo berimageyda ah oo la caruur oo la dumar oo la dad waayeela oo leh dad ganacsato caan ah culumo iyo dad ah dad muuqda ay ka mid ahaayeen abwaano dhibaato kale ka geystay oo ballaaran oo ah dumin magaalada aan loo aabayeelin iyo qixin iyo barakicin lagu sameeyey bulshada deegaanka oo aad u ballaadhnayd. waxaa loo geystay ka mid ahayd in lala dagaalamay cid kasta oo hay'ad caalamiga ah deegaanka ka shaqeyn lahayd ee ka shaqeyn lahaa arrimaha bini'aadamnimada, caafimaadka iyo waxyaabaha la xidhiidha, oo iyagana duqeymana loo geystay qaarkood, qaarkoodna hanjabaado loo geystay oo deegaanka ka baxay baa ka mid ahayd. waxaa ka mid ahayd go'doomin lagu sameeyey dadkan deegaanka oo dhinacnaba inay wax ka soo galaan lagala dagaalamay. waxaa dhintay in ka badan ama ku dhow 600 oo qof, waxaa dhaawacmay dad gaaraya 2000 iyo dheeraad, waxaa barakacay 300 oo kun oo qof baa barakacay, oo dayac aad u ballaaran xilligii guga uu ku soo maray oo xagaagii u raacay. dhibaatooyinka noocaas ee gaaray ilaahay mahadi. waxaa ka dambeysay dagaal iyo difaac adag oo ay bulshada deegaanku gashay kadib 25-kii bisha maalintii Jimcaha ahayd laga saaray deegaankan ciidamadii dhibka ku hayay ee Soomaaliland. waxaan ugu mahadnaqayaa ciidamada xaqudirarka ah halganka ay muddada dheer ku soo jireen. waxaan kaloo uga mahadnaqayaa habdhaqankoodii suubanaa ee uu markii dagaalkaasi dhacay iyo sida ay u dhaqmeen. waa ka mid ahayd qaabka ay ula dhaqmeen dadka ay qabteen maxaabiista ahaa, qaabka ay ula dhaqmeen dadka dhaawaca ahaa markii ay gaareen dhalinyaro intaas la garaacayay, la dilayay, xabad lagu hayay, dadkoodii la go'doomiyey markay gaareen xuduudihii deegaanku u lahaa. habdhaqankoodii iyo sida ay isu xakameeyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. waxaan rabaa fariinta koowaad inaan halkan iyaga uga diro, aan u sheego waxa ay dhibku inaga dhexeeyey ee colaaddu inaga dhexaysay. waxay ahaayeen maamul, maamul jarimooyin badan geystay oo halkana ka geystay meelo badan oo deegaankii markaa uu joogay ahaana ka geystay. maantana halkii bay taagan tahay oo cidda waxay naga dhexeeyaan waa maamulkaas. dadka shacabka ah ee aynu wada degannay oo wadaagtanahay ee deegaanka ballaaran ee ilaa iyo jiidada ilaa dannood aynu xidhiirka iyo deegaanka ka leenahay, wax dhibaato oo ina dhex yaalla ma jiraan. dadka waxaynu nahay dad ehela, wiil iyo abtigii baynu nahay, dad qaraabaa baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay. waxaan dhammaantood ogeysiinaynaa uguna baaqaynaa inay ilaaliyaan deegaanka iyo dadkaba ay ilaaliyaan, in dadka kan ceel iyo cashinimo ka dhexaysa meel walba way isugu imanayaan, in dadka waxyeello haba yaraatee aan loo geysan, lagana hortago wax kasta oo fudqala la keenaya oo dhinaceeda ka tegaya. haddii markaas ay dhinaca kale ka timaado wax dhibi, go'aankeeda iyo taladeeda cidiilaba loogu soo noqonaya. laakiin waxaan ugu baaqayaa ciidamadu
inay mar walba ilaaliyaan inay ciidan u yihiin dadkii deegaanka ay u dagaalamayeen iyo deegaamadii kale ee beelaha dariska labadaba mas'uuliyadaha ay ka saaran tahay dhowrintooda dhowristooda iyo ilaalintooda qodobka koowaad ee aan rabo inaan caddeeyo waa qodobkaas qodobka labaad ee aan rabo inaan ka hadlo waxaan maqlayay madaxweynaha maamulka niman sheeganaya madax dhaqan iyo salaadiin sheeganaya iyo rag kale oo siyaasiyiina oo hadlaya oo abaabulaya colaadii awalba ay abaabuleen ee ay dhibka badan ku geysteen muddooyinkii ugu dambeysay ku hanjabaya inay aarsan doonaan ku hanjabaya inay dagaal geli doonaan waxaan u sheegayaa dagaalku shalayna waad soo qaadeen dhib mooye dheefna kabaydaan faa'iidin waxaad iminka danaynaysaan oo doonaysaanna waxa weeye inaad xuduudaha dadkooda degan yahay dhib ka abuurtaan waxaan marka kood ugu baqayaa beelaha deriska ah annagu waanu xakamaynay ciidamadayadii dadkii deegaankana waanu xakamaynay wixii dhibahee deegaankiina ka yimaada dadka aanu odwalaagta nahay ee weerar iyo colaad kaga yimaada dadka waxay noqonaysaa wixii kasoo noqdaa dhibaato idinku aad abuurteen waxaanu markaa idinku baaqaynaa inaan deegaankiina wax dhibaato ah iyo wax weerar laga soo qaado dadkan aydaan ogolayn dadkana waa kala leenahay deegaankana waa kala leenahay wixii macaamil ahayna dhex marayana waynu u wada dhalanay waana inoo dhexeeya qolada maamulkana waxaan ugu baaqayaa war dadkaa dhib inay ku filan waad gaarsiiseen wiilashoodii wax alla waxay ku dhinteen aan la garanaynin ayaa ku dhintay muddadaas 8 bilood oo laga yaabaa inay 1,000 wiil lagu waayey in 3,000 ay ku dhaawacmeen in maanta 300 wax ku dhowo oo maxaabiisa la hayo halla waxay ku dhinteen maanta haddii la weydiiyo aanay garanaynin waxaanu idinku baaqaynaa in maanta meel colaad idinka bannaani aanay jirin aad ku tala gashaan horaan idiin idhi maalintii aan shaqada ka tegayey war deegaankaygu anagu waa nagu filayay imaan kale waa ku qabnaa idinkana waxaanu rajaynaynaa in deegaankiinu idinku filaado imaan kale aad ku qabtaan haddii aad soomaali wax la yeelanaysaanna waxaan isleeyahay waxa waa idiin goynaya haddii sidii awalba hasradii iyo aad ku jirteen aad ku wadaysaanna dee waa idinku filayo awalba waa ku noolaydeen annaguna dadkaygu go-aankiisa iyo taladiisa isagaa iska leh waxay samaysteen maamul iyo hoggaan bay samaysteen iyaga ay u daba fadhiyaan arrimahooda masiiriga ah waxay samaysteen xeer iyo axdi qarameed kaasay ku caddahay meesha ay aadayaan waxay soo saareen baaqyo ay ugu horeeyaan kii 6 February ee dagaalka loogu jawaabay kaasay ku dhaqmayaan cid wax ka bedeli karta haba yaraateen arrinta iyadaa doonistaas shacabka guda iyo dibad ma jirto sidaa ay u dhaqan gashay bay u dhaqan gashay waxaa ka dambeeya waxa weeye oo hoggaankan looga fadhiyaa waxa weeye wixii ka dambeeyey ee maanta iyo halkee looga dhaqaaqaya qodobka 3aad aan u gudbay waxa weeye shacabka deegaanka SSC oo iyagana aan kala hadlayo oon baaqan halkan uga jeedinayo waxaynu dhisanay hoggaan maamul oo aynu inagu soo xulanay ka kooban 54 waxayna samaysteen hoggaan fulineed iyo golo dhexe labadaasi waxay u xilsaaran yihiin dhammaan arrimahan deegaanka iyo maamulkooda cid kasta oo deegaanka ka tirsan hadday tahay madax dhaqan hadday tahay siyaasiyiin iyo haddii ay tahay ciidan waxay hoos imanayaan dhammaantood oo ay hoos tegayaan hoggaanka aynu samaysanay iyagaana maanta masiirkii dalka iyo halka dalkana u dhaqaaqayo iyo deegaankana u dhaqaaqayaan iyagaa lagala xisaabtamaya iyagaana laga sugayaa waxaa muhiimaddu tahay dhammaanteed inaynu kula shaqayno oo haddii qolyihii dibadda aad tihiin aad wadaan hawsha wixii idinkaga beegnaa ilaa inta laga midho dhalinayo wixii loo halgamay ee loo dagaalamay haddii gudaha la yahayna hadday noqoto reer miyiga hadday noqoto dadka magaalada iyo haddii ay noqoto ciidamadaba
انت عارنتا ايضا اميال لساري لغم الالانيو ان قف وليبا او هيغن كيسي او كوچيرو حالد دالكو هده كوچرا وليو امرجنسي لابل حالد دا ايدر كوچرا ايغان كي والغا ساري عادو وغي والغا ساري ما انتا لغا بلابو انو عادو وما عرقرن ما كهالكا كسو چيدا هدي نمت قليو اي وانا غال مقودة منو لارين لكن هدي اي موچين على ودينا وحوي انا غالا دي وحلو لك انا غبايا لروي وغي مركضتك ديغان كا وحنو قباقيا قف وليبا هدي جراديهن هدي سياسيهن هدي جراستيهن هدي غربتشوغيهن ترى لو حين اوضا بفرنا هو كان كاينو صبي سمي ورانا ما ينو اذا كانوا تالي دين دي ابن ماشي هتكلم الى هيدا كلام وين نكون كرب استاجنا هدي مقال نقطه هدي راي نقطه هدي عدد الى نقطه ميد والبا الى اي نفك حولها وين لقرب تاجنا ومامل كاسيرو لقاقو oo shaqeeyo oo meel maro oo wixii aynu ka sugeynay uu hanto oo xasiliyo oo aynu arrinta ayada ka shaqeyno haddii Ilaahay raali ka noqdo oo aynu waliba arrinta aad iyo aad iyo aad iyo aad uga shaqeyno waxaan jeclahay inaan halkan iyadana qodobka afaadan ka hadlay ay noqoto waxa jira dad iyo maamulba ehela oo tol ah oo halkan ka qayb ka ah arrimahaas waxay ka mid yihiin iyo sida loola macaamilayo arrimaha ay u xil saaran yihiin hoggaanka la doortay oo ay ka mid tahay sida axda aqalbaadka ku qoran maxaadada xoreynta ama dhammaystirkii halganka iyo in ay ummadda isugu keenaa shir lagu gaarayo go'aamo laga gaarayo arrimaha masiiriga ah waa idiin mahadlaqaynaa waana idiin haynaa abaalkiin waxaan aynu talada ka wada sugeynaa hadii la haydmo hoggaanka aynu dooranay waxaan noo jecelahay waxtarkiini iyo gacantiini iyo taageeradiini intii waa loo baahan yahay abaalkeedana waad helaysaan maxaana sharaf idinku filan maanta inaad aragteen hawlgalkii iyo wixii aad dadka dadkiina tarteen midhahoodii inaad aragteen taasaa sharaf idinku filan aad iyo aadna waa idinka mahadnaqaynaa oo maamulka Puntland shacab iyo dowladba aan ka xusayo aad u xusayo waxaan jeclahay iyagana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidii uu ku soo baxay bayaankii 6 February waxay dadkana cadeeyeen in ay wax ay u dhimanayaan ee ay dhifka u galeen ay tahay marka koowaad sharaftooda iyo xurrimadooda marka labaadna ilaalinta midnimada dalka xil baa ka saaran madaxweynaha ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare dhammaan golayaasha qaranka xil baa ka saaran dadkan shacabka ah xil baa ka saaran waxaanu jecelnahay inay haddiiba ay u jireen markii hore wuxuun uun dib isu dhigi ay jireen maanta garowshiyo dambe oo dib isugu dhigaan inuusan jirin waxa laga filayaa ay tahay inay hirgeliyaan hay'adihii dowladda dowladda oo dhan ay gobolka hawlgalaan iyagoo la soo xidhiidhaya hoggaanka ay dadka deegaanka ay sameysteen oo hay'ad walba hay'adii ku beegnayd hadday noqonayaan hay'adaha amniga hadday ku arrimaha bulshada noqonayaan ku arrimaha bini'aadnimada hadday noqonayaan ku xidhiidhka caalamiga hadday noqonayaan mid waliba kuwii infrastructure-ka iyo kaabayaasha dhaqaalaha hadday noqonayaan ay la soo xidhiidhaan ayna si degdeg ah uga hawlgalaan deegaanka uga hawlgalaan si gaar ah ay awood u saaraan arrimaha sugidda amniga iyo arrimaha bini'aadnimada soo celinta dadkii barakacay oo deegaamadoodii lagu soo celin lahaa sidii ay u soo noqon lahayd wax deegaamada ay u soo noqon lahayd arrimihii bulshada waxyaabihii ka burburay iyo kaabayaasha dhaqaalaha intu ay u soo noqon lahayd dowladda federaalka xilba ka saaran sida ay muqdisho xil uga saaran yahay ee gobollada kale xil uga saaran yahay ee maanta deegaanada SSC-da dowladda federaalka xil uga saaran yahay waxaanu rabnaa ka jecelahay inay gartaan xilkaas waajibkoodana ka gutaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa moral support-kii ay bixiyeen laakiin waxa weeye gobolka deegaanka hadda maanta wuxuu u baahan yahay taageero dhammaan ummadda Soomaalida isku garab taagto in la soo celiyo kaabayaasha dhaqaalaha
iyo amnigi iyo horumarkii la soo celiyo waa uga fadhinaa haday yihiin maabo goboleedada ee Soomaaliyeed haday yihiin haday bulsho weynta diasporada ah ee deegaanada dibadda jooga ay yihiin dhamaantood waxaanu jecelnahay in aanu arinta iyada ah ay garab istaagaan dadka deegaankan oo waxa ay u dhinteen iyo waxa loo dilay baa ahayd ilaalinta midnimada Soomaaliyeed iyo calanka buluuga ah iste wax kale oo dambi ah ay galeen aanay jirin waxa lagu dagaalamay ilaahay dadkoodii iyo deegaankoodii ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaan ka hadlo dagaalka markuu u dhacay dhib badan baa ka yimid waxyaabaha ka yimid waxaa ka mid ah waan horreysiyay arrintii deegaanka iyo dadka aanu deriska nahay iyo habka aanu la dhaqmi doono maxaabiis baa ka dhalatay aad u tiro badan oo gacanta lagu hayo qaar dhaawaca oo dhaawacooda culusiyay ilaa 15 dhaawacooda culusiyay ay ku jiraan qaar kaloo dhaawaca dad qaar badaxa ay ku jiraan sida ay nafarayso diinteena suuban dhaqankeena iyo xeerarka caalamiga ahiba waxaanu ula dhaqmi doonaa haddii ilaahay idmo sida ugu habboon ee loola dhaqmo maxaabiis baan ula dhaqminaa waxaynan noqon doonaan dad sharfan oo la ilaaliyo amnigooda iyo noloshooda iyo caafimaadkooda intaba la ilaaliyo waxaan rajaynaynaa haddii ilaahay idmo maalintay habboonaato in cid waliba waxa ay gashay lagula xisaabtamo lagana wada hadlo oo arrinta iyada ah ee laga wada hadlo wax werweraho laga qabayo ama email ka dhac oo xaggayaga laga filayaana ma jirto u dhaqmi mayno sidii maamulka Hargeysa u dhaqmay oo wixii dhacayay doraato markii ay sii ararayeen ciidamadaas magaalo kasta oo dhulkii ay lahaayeen waan u talinaa oo ay sii mareen oo dhulkii weliba lagu soo dhaweeyey deegaamada ahaa rasaas iyo xabab bay ku fureen waxay ku dileen in 10 qof ka badan waxayna ku dhaawaceen ilaa 22 qof oo ku dhaawaceen magaalooyinkiina xabab bay kala daaleen hadday noqonayso muxuu ahaa Arcadeeye hadday noqonayso Sabakaab hadday noqonayso Yagoori hadday noqonayso Gumeys dhammaantood xabab bay la dhaceen waxay lahaayeen qaar ka tirsanaa ciidankii iyaga u adeegay ee u shaqeynayay oo iyaga laftigooda carar ku jiray ayay ku laayeen waxay ku laayeen dumar iyo caruur bay ku laayeen runtii habdhaqanka anagu ma lihin nalagana fili maayo waxaanu cadaynaynaa cid kastoo arrinta iyadaa danaynaysa hadday yihiin bulshada caalamka hadday tahay dowladda federaalka iyo haddii ay tahay maxaa laaday dowladda Puntland cid kastoo arrinta danaynayso nagala hadlaysay waxaa nalaga filaya waxa weeye waa wanaag waxa weeye dhowris xuquuqda ay xaq u leeyihiin maxaabiistaas shalay hadday ahaayeen dambiilayaal dagaal iyo dadkayaga dilaya maanta waa dad maxaabiis ah oo aanu ilaalinayno waa dad aanu ehelnahay waa dad aanu wada dhalanay dhibka waxa geystay maamulka oo hoggaankiisa iska leh maantana weli u sii bu'aya inuu maaragtay dhibaato dambi geysan doono oo dagaalo dambe uu abaabuli doono ugu dambeyntii waxaan rabaa bulshada kale ee Soomaaliland inaan u soo jeediyo hadal odhanaya shalayta tale idinma weydiinayn muuse markii uu gelayay jariimooyinkan iyo dembiyada markii uu gelayay tale idinma weydiinayn aad baan uga xunnahay kuwii dhibaatooyinka naloo geysan ee qaar lamida loo geysanayay in maanta muuse intuu u yeedha sawirka ka qaato aad iyo aad baan uga xunnahay waxaanu aaminsannahay muuse waa nabaa taqaanaan qoloba maalin buu ku dhaafaa shalay bay ahayd qaar buu ku dhaafay ururuu sameeyey xisbiyuu ku dilay wuu ka gudbay xisbiyadu ku dilay maantana waxaad arkaysaa dad badan oo uu maanta muuse abrooj gareeyey oo uu ka dhigayo in lagu soo duulay reer lagu soo duulay in qabiil lagu soo duulay in la baabi'inayo qabiilkaas dowanka u tumaya iyo durbaanka u tumaya annaga xaggayaga ma yaalo waxa colaadu naga dhaxaysaa ee dhibaatada noo geystay waa maamul waxaanu la xisaabtamaynaa ee aanu ula macaamilayna wixii uu geeyay barba siduu u dhaqmay aanu ula dhaqmaynaa waa maamul laakiin dadka shacabka dhibaato nagama dhaxayso wanaag baa noo dhaxeeya annaguna waxa kaliya aanu leenahay annada taladayda annagaa leh waana ku filannahay idinkuna taladiina idinkaale idinkuna faragelinmayno deegaankeyga annagaa leh annagaa u talinayna idinkuna deegaankeena idinkaale idinkaana u talinaya idinkuna faragelinmayno
وحي انت كبحسن معامل كيقول حنا قدونا سيدا عدو معامل شاد آلي أدوات بحسنتين.